kulankan oo ahaa sidii loogu gurman lahaa dadka abaartu ay saameysay ee ku nool gobolka Karkaar. Waxaa kulanka soo qaban qaabiyay maamulka degmada Qardho iyagoo ka soo qayb galeen maamulka gobolka Karkaar, aqoonyahanno, nabadoono, ganacsato haween iyo dhalinyaro. Ugu horeen waxaa kulanka hadallo u badan dardaaran iyo alaabta cabsi iyo waxbixinta khayrka ay leedahay ka jeediyay goobta Sheekh Axmed Cawaale gaare. Alaabta cabsi cabsida alle ayaa wax walba lagu gaaraa wama yataqillaaha yajcalahu makhrajan. Qofka muslimka waxaa lagu yaqaanaa alfa'l xasan, saad wanaagsan. Insha Allah waa ka baxaynaa, insha Allah roob baan helaynaa, insha Allah waa khayroolaynaa, laakiin waa baynaa, waa hogaynaa, xori eber maaha. Soo ma arkaysa marigaa dhinaca khayrka iyada wixii jiraan waa la dafirayn dhinaca khayrka in loo bataro. Ilaahay wuxuu hayaa, waad garanaysaa xadiiska Nabi sallallahu alayhi wasallam, qofkii walaalkii ka faa'iida kurba min kurba dunya faraja allahu kurbatan min kurba alakhirah ama kurba yawm alqiyama xadiiska macnihiisa kale dhibaata laga faa'iidi doono. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan ayaa si rasmi ah u daahfuray kulanka. Shirarkan waxaa ugu magac darnay nin walba jeebka, qof walba jeebka, nin kasta waxa uu la baxo buu aakhira la tegaya, kii doolar la baxaya iyo kii boqol kun oo doolar la baxaya. Runtii deegaanka gobol Karkaar waxaa ka jira abaaro xun baa ka jira oo u baahan xilligan in laysu taago, dhammaan dadka u dhashay deegaanka oo dhan inay isu taagaan, dal iyo dabadba inay isu taagaan, oo qof walba wixii awooddiisu tahay uu kaga qayb qaato. Qaar ka mid a nabadoonnadii iyo aqoon-yahanadii ka soo qayb galay ayaa iyaguna goobta hadalla ka jeediyey iyo sidii loogu gurman lahaa dadkii abaartu saameysay. iyo kuwa dambo iyaguna halganka ku jira, ninkii wax bixiya Ilaahay baa deeqdu waynu naqaanaa, deeq waa la yaqaanaa. Waxa ay tahay wax ka doonroon baa Ilaahay ku bedelaa. Nin gurigiisu guganayo orod lama yidhaahdo inaan orodno, oo ninkii nin quudin kara iyo ninkii qoys habeenka quudin karaba uu ku dadaalo. Hadalkan marka waxaan leeyahay meel hoo u baahan hadal wax ma taro. Inteenaas hadda isu nimi, waxaa hadalkan laysugu yimi maaha keliya in laysaga sheekeeyo abaar baa jidhehe, waa inaynu qayb ka qaadanno abaarta wax ka qabashadeeda. Rif ku haray fiildigii xoolo gacanta ku haya iyo sidee u badbaadinaynaa isaga iyo xoolihiisaba, muhimadda weliba waxaa leh qofka soo xirooda wuxuu dhex yimi dadkii. Waxaa muhimadda leh qofka weli fiildigii jooga xoolaha gacanta ku haya istoor layihiin. Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Dire oo ka mid a qurba joogta u dhalashay magaalada Qardho ayaa lacag gaaraysa 10,000 oo dollar oo ugu talagalay inuu kaga qayb qaato abaarta ka jirta gobolka Karkaar. Wuxuu soo wakiishay Maxamed Saciid Cagoole oo goobta ku wareejiyey Maxamed. Gudoomiyaha degmada Qardho iyo guddi loo xusay inay deeq u ururiyaan dadkii abaartu saameysay. Baahan uuna ugu tabarucay dadka baahan oo deegaanka ah, yacni uuna iga codsaday in la gaarsiiyo qabiil maaha reer maaha, sida loo kala jilicsan yahay oo loo kala liito. Gudoomiye gudoon $10,000 weye. Waxaa iyaguna lacag kale ugu deeqay dadweynihii ka soo qayb galay oo isugu jiray siyaasiyiin, ganacsato iyo dadweyne kale. Xildhibaan dhego hore oo ka mid a xildhibaanada Puntland waxa uu sheegay in dowladda Puntland ay ka qayb qaadanayso inta karaamkeeda ah dadkii abaartu saameysay. waxaa golayaashu oo weliba baarlamaanka soo jeediyey inay golayaashu horta ka bilaabaan mushaarkooda. Baarlamaanka bilaabay si guud Puntland inay wax u jaraan inta abaartu socoto oo horta mushaarkooda ka bilaabaan. Golayaasha kale xukuumaddana waa u soo jeedinay. Maantaan rajaynayaa in tala guud la wada qaato oo dhaqaalaha guud ee dowladda wixii laga bixin karo iyo wixii mushaarooyinka laga goyn karo labadaba in gurmadka la galo weyn, waana heer Puntland kaasu. Gabagabadii waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Saciid Caarshe Dhaqaaje. Waanu aragnay dhibta taal baanu aragnay. Haddana waxaan leenahay dhulkoo dhan isagoo isku wada mid ah ee guddiga ayaa laga rabaa insha allahu inay qorshahooda la yimaadaan. Xoogaalna waa la rabaa inay ku shaqeeyaan, xoogaalna waa yihiin. Waxaa loo xulay inay xoogaalna yihiin, hufnaan iyo aaminnimo iyo cadaaladna la bidaayo oo ay lagu aanu ku ognahay. Maxamuud Fantastic TV-ga caalamiga Star, magaalada Qardho.